inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allah uu naxariistay waxa maanta xabaalaha magaalada burco lagu aasay allah uu naxariistay suldaan axmed afyare oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka somaliland hore uu gaari kula dhacay duuleedka magaalada burco aaska marxuunka ayaa waxa ka soo qayb galay guud ahaan baahda dhaqanka somaliland maamulka gobolka togdheer ka degmada burco iyo sidoo kale dadweynaha u tiro badan intaasi kadibna waxa halkaasi tacsi uga diray salaadiinta guud ee somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka togdheer qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland oo ka soo qayb galay kaasi ilaahay nooga bariyay inuu naxariistii jannada ka waraabiyo halkan tacsi uga dareynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday suldaan axmed xaaji xuseen buraale waana suldaankii guud ee musacaraha waxaanu halkan aan tacsi uga dareynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dhammaan jamhuuriyadda soomaaliland oo dhan suldaankaasi wuxuu nagala shaqaynayay aan safarkaa dheer aan ugu soo baxnay waa nabadgelyada waddanka iyo soomaaliland jiritaankeeda iyo nabadgelyada ummadda islaamka oo dhan waxaanan leeyahay dhammaantiinba ilaahay samiriya imaan saadiqa naga siiyo waxaanan ilaahay uga baryanaa inuu ilaahay jannatu firdowsa ka waraabiyo dhammaanteenna wixii magiciisa iyo muuqiisa yaqaanana inuu ilaahay aynu uga baryanaysa iska wada saamaxaan dhammaanteenna aynu wada saamaxno aynu u wada ducayno wixii dayn kulana inay dar ilaahay uga saamaxaan wainaa ilayhi raajicuun innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun kullu nafsi daa'iqatu almowt wa xaqii ilaahay baa inagu yimid oo suldaan axmed xaaji xuseen ku yimid isagoo hawl ummadeed haya taariikhda suldaan axmed waa badweyn waxa weeye waa suldaanka maanta aynu halkaa ku aasayno ee qadarkii ilaahay ku yimid maalintiisiibay ahayd maalintii daraad ahayd ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariista jannaynu alla uga baryaynaa nebi maxamed inuu ilaahay ku xigliyay ridwaanullaahi kabiir ilaahay uga baryaynaa ilaahay waxaynu qowlka taabudka inuu ilaahay u sugo shacab weynaha soomaalilan gudeeya dibadna sabiriyay maa saadiqa inuu ilaahay aynu leenahay ilaahay naxariista jannaha ugu deeqo taariikhdiisu waxa weeye waa taariikh waxaa suldaan sharaf labu ahaa suldaan yacni ummadda nabadgelyada ka shaqeeyuu ahaa oo samaha ka shaqeeya oo taariikhdiisa maanta shacbiga halkaa isugu yimid ayaa camalkiisii laga garanayay iyo ergadiisa oo gudeeya dabadba cawa taxsidiis waa taalla guri walo aynu leenahay waa taalla ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu beer beeraha jannada ka mid a jannatul firdowsi ilaahay u geeyo innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun suldaanka aanu maanta aaskiisa taagannahay suldaan axmed axmed xaaji xuseen buraale annagu abtiyaashii baanu ahayn macruufad baanu u lahayn suldaan wacan buu ahaa qof wanaagsan buu ahaa suldaan dadka ururiyuu ahaa suldaan weji furan buu ahaa waxaanu ilaahay uga baryaynaa inuu jannatul firdowsa geeyo ayaanu ilaahay uga baryaynaa qoyskii caruurtii ooriyihii qoyskii qabiilkii iyo dhammaan gobolka togdheer iyo dhammaan somalilan oo dhanna samir iyo iimaan baanu leenahay ilaahay ka siiyo ilaahay u naxariisto suldaanka allaha u naxariisto ilaahay qabriga ha u nuuro ilaahay u waasiciyo ehelkii iyo qaraabadu ka baxeen ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo saadiqa ilaahay ummadda somalilan iyo shacabka kale ummadda soomaaliyeedba afka soomaaliga ku hadasha samir iyo iimaan ilaahay ka wada siiyo dhammaantoodba ilaahay sasaan uga rajeynayna inagana ilaahay hainooga daba naxariisto wa inaa ilaahi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kula shayin cindahu biajalin musamaa ilaahay ha u naxariisto waxaan joognaa aaskii suldaan axmed afyare oo shil gaari ku geeriyooday daraad maanta waxaan ilaahay erge uga nahay shufaco uga nahay in ilaahay u naxariisto wixii wanaag walahaana ilaahay u labalaabo wixii xumaan walahaana ilaahay uu ka dhaafo innagana guud ahaan samir iyo iimaan ilaahayna ka siiyo ehelkiisii faamilkiisii qaraabadiisii asxaabtiisii ilaahay uu samir iyo iimaan ka siiyo taasi geeridii ku timi marxuum axmed xaaji xuseen buraale oo ka mid ahaa madax dhaqmeedka reer soomaalilan gaar ahaan gobolka togdheer oo maanta aaskiisii aynu joogno aqoon dheer baanu lahaa isku qoysna waanu ahayn nin aanu saaxiibnahay buu ahaa wuxuu ahaa nin runtii calool furan oo qalbi wacan
ورنتي تلاذا يوم ما دخل غمد نماذا برنتي وإلهي هبوسيه إلهي وحنا قبر ينا ينقدك ونورو إهل كيسي أصحابتي سي يبهدي رقم كبحينا سمرية إيمان كسيو وحنا تشوفنا آسكي سلطان أحمد حاج حسين برالي ورنتي مالتي دوي كوغوري ودي شلغاري وحنا إلهي وقبر ينا إنو جندي سي جيو وقدي قبر كميدا بيرها جندا دمان بلشدي وسلطان كوها garahan qoyskii uu ka baxay intaaba waxaan leenahay samir iyo iimaan dhamaanteena halkan waxay tusaale inoo ugu tahay geediga rasmiga inuu halkan yahay qof kastaana inuu deebal ku xisaabtamo oo dad amalkiisa adduunyo hagaajiyo aad iyo aad baan ugu tacsiday dhamaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland garahan qaranka gobolka Togdheer garahan suldaanku bulshada uu ka soo jeeday ilaahay uu naxariistaan leeyahay ilaahi wa inna ilaahi raji'un in maanta waxaan joognaa in aaskii suldaan axmed haaj xuseen buraale afiyare in joognaa ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannooyinkiisa naxariista la geeyo uu naxariisto suldaan qiibale buu ahaa geyiga Soomaaliland iyo geyiga kililka shanaadba wuxuu ahaa suldaan qiimo ku leh suldaan aad iyo aad waxyaabo badan soo qabtay dalka iyo dadkaba qaranka Soomaaliland iyo dhammaan reer Soomaaliland ayaynu ka tacsadeynaynaa gaar ahaan intuu suldaanka u ahaa ayaynu ka tacsadeynaynaa waxaan ka tacsiirinayaa ehelkii qaraabadii caruurtii waayeelka waxgaradka iyo bahda dhaqanka ee uu ka mid ahaa suldaanku waxaan leeyahay ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo maanta deewuu halkii loo badnaa uu qabtay ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu sakraadki dhaafiye inuu su'aasha u fududeeyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxa weeyaan maanta waxaan joognaa askii suldaanka waxa weeyaan nin walba maalmitiisu dhammaanaysa waynu u ducaynaynaa horta ilaahay suldaanka naxariisii jannaha siiyo ilaahay gudka ha u nuuro ilaahay meeshii ugu khayr badnaa jannada firdowsaha geeyo waa suldaan inaga wada baxay intaasoo ummadi markhaati bay u tahay qofka wanaagsan qofka wanaagsan markhaatigiisu waa dadka yimaada marka waxaan leeyahay meel wanaagsana wuu ku dhintay gurigiisiina wuu ku dhintay ilaahay ubadkiisii reerkii uu ka baxay ummadda Soomaaliland dhammaan samir iyo iimaan haga siiyo godka suldaanku inuu qof wanaagsan ahaa inuu helchiney waxay ka turjumaysaa inta ku tukatay iyo inta soo gelbisay iyo inta maanta joogta daraf ilaa daraf Soomaaliland maanta jinaasadiisa ayaa la joogaa waxay taas ka turjumaysaa wuxuu ahaa waxaanu leenahay Allah u naxariisto waxaanu ka tacsadeynaa ehelkii qaraabadii iyo dhammaanba bahda dhaqanka iyo dhammaanba Soomaaliland Allah u naxariisto soo shaqeeyay kilka sharaad dhowr goor xil gal kala duwan ka soo qabtay imkana uu ahaa suldaan dhaqameed ka mid ah salaadinta iyo duubka Soomaaliland runtii aad iyo aad ba maanta maanta Jimcaha ah si laxad loogu soo qabgalay jinaasida muxuu ahaayay lagu aasiyay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariis jana ka waraabiyo eheladii iyo caruurtii uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ilaahay ka siiyo Nuux Maxamed Abdi CBA TV Bro.